بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. طاب يا ملك سودين ودع على ذلك الجوكتان ومركلة يا برنامج كيني لما قاعد بها أرلي أمانتا أو أد آلا با أد خلاص وعطان أيرو تي في يا مالنتا جمعها برنامج كيني أمانتا وحا إنو مرتيا مدن حسن شيخ علي أيان لي أو كميدا أبو يهانكا ريا أرليا أو كودغان ودنكا مرايكنكا برنامج كيني أمانتا وحا إنو كو قادة ديك دونا دور قدب ومهيمة وبلسودة أي أجي القبان مدن حسن وكوس الوين يا ايرو تي في والله ما سنت فيصل صوالدنا وسلامتك واي هي مدن برنامج كنا ارليا مانتا كلي والله صوتها وبرنامج انت بدلنا كهدلنا قبل وقوي اما سومالي لان غار هان دولوينها ارليا سؤال شي دان برنامج كمانتا كوس الوين يا وحي تهي صدن سنه كدب جريتان كي سومالي لان بلشده ارليا وحا اي كفايدين اما اي كو خسارين maxay tahay soo dhawow wad ma santa faisal ee soomaalidana waad baan salaamaya in bulshada arliyo ama awdal iyo district board-ka hore ama awdal tii maxamed siyaad meelo badan baa la soo maray taariikhda mar waxay ahayd gumeysi ka hor oo beela laaha ugaasowyadii maxay ahaydeenay ugaasmoor ugaas rooble isticmaalkii baa ina qabsaday gobolnimaynu qaadanay district board-maynu ahayn lixba waqooyigu ahaa dowladdii Soomaaliyeed baa laba inaga dhigtay waqooyi bari iyo waqooyi galbeed afar state-in kiina awdal baa yaa la sameeyay sool iyo sanaagiyo haddana burburkii baa dagaaladii baa dhacay dagaaladii siday ahaayeen waa lala wada socdaa soomaalidu jabhada military yeesheen jabhadii military-ga ahaa may midoobin marka waxay xaq u yeesheen in mid walba reer lagu sheego SSDF ma jirteen baa lagu sheegay iyadoo lagu dambaabayo inkastay Soomaali kalena shaqsi ahaan ugu jirtay shacabyadii ma jeerteen bay ahay yaa lagu dambaabo la yidhi ma jeerteen baa lahaa SNM inkastoo Soomaalida kale loo diidin Soomaali kale ayna ka maqnayn shakhsi ahaan uga maqnayn haddana shacabyadii saqba halkaana maxay ahayd inay loo nisbeeyay dawladdii laftigeedii baa xeer u nisbeysay iyadii baa ogaan xeer uga dhigtay iyadii baa ogaan xeer u bal maamaysatay marka beelihii jabhadaha lagu dambaabay loo nisbeeyay dawladdii laftigeedii dabeecad qabiil oo kale ay ku dhaqantay sidii waxay reer aad gudanaya tahay majeerteenna way xasuuqday isaaqna way xasuuqday dadku way baabeen sagaashankii bay dawladdii dhacday waa la soo noqday walaba maxay ahayd inay waxbay dan mooday soomaalidii waqooyigu way urursatay burcaal la tagay boorama la tagay marka waxaa lagu faa'iiday horta dagaalkii sokeeyo waa la soo afjaray oo xaarama cunihii labaad oo inagu sii daba dheeraan lahaa oo bilaabmayba maxamed siyaad barro jooga ayay beelihii kala baxeen way isku dhaceen laakiin iyagu dee waxaan may galabsan iyagii baa la isku dulaayay dadkiina ma kala madax bannaan oo aadamigii ugu isku hiilinaya isku damqanaya dagaalkii qocid walba uu taabtay waan kala baxnay xisiga gadabursi way isku dhaceen gadabursi ay saqa way isku dhaceen saaqa yar ulbahanta way iyaguna way wax way istaabteen adoo aakhirkii burcaa la yimid marka waxaa la yidhi balse inagu aan waxay nagu gooniyeysano aan goonisbitaagii dib ula soo aan gobnimadii dib ula soo noqono marka waxaa laga yaabaa taa in waqtigii ay munaasib ku ahayd waxaa laga yaabaa inay ku fiicnaan lahayd in la yiraahdo goonisbitaaga laftigiisa ku meel gaar ha noqdo maadaama aynaan soomaalida kula ballamin gobolnimo aynaan raadinayno jabhadii SNM ayna ku soo dagaal galin gobolnimo doonnimo inaguna aynaan jabhad u dhannayn waxay ku fiicnayd inaan laga wada tegin midnimada taana beesha isaaqee waxba ayna u badbaadin ee aada u kacsanayd aada cadho loo garaabi kara cadho maahadde maxaa u badbaadayda isaaq lagulama yaabayo inuu aayiisa ka taliya haba yaraatay shacabka isaaqu waa bil la soo raageen markay hawdka joogeenba markii hargeysiyo burca laga qaxayba in loo bareeray haydin gobolnimo doon la yahay oo jeedooyinkii dib loo hufo oo waqooyi laga dhigo ama isaaqba laga dhigo gobolnimo doonnimadaba loo bareero iyadoo hawdka la joogaba aidaidba sidaistankii markii hargeysiyo burcay laga qaxay in la sameeyo adoo calaa kulli xaal horta waxaani maadaama ay siyaasad tahay siyaasaduna ayna ahayn waxyi mar walba waa la isla sixi karaa marka burcaaxasan geesi lama gaagixiyo cumar baa nagu soo biiray cumar soo dhawow codkaaga sare u qaad cumarow codkaaga wax yar sare u qaad halo cumar hadal waa ku maqla cumar haa bas soo dhawow cumar xasan shaqal ayaan geesi lama gaagixiyo ku soco marka burcayo boorama maxaa lagu gaaday nabad baa lagu gaaday xaaram cuni labaad baa lagu soo afjaray beelihii is dilay way walaaloobeen marka horebana dad qoysa bay ahaayeen marka horeba iyagaa calan isla qaatay
marka qof xaafadiisi ku noqdo buu ahaa hooyadii iyo ayeeydii ma ku noqdo ma garad oo waye yani cidnaba caadi uma yahayn cidnaba shisheeye ma yahayn hadday reer waqooyi walaaloobeen marka horeba caadi uma yahayn marka horeba caalam bay wada qaateen marka horumarku waxa weeyaan nabad baynu gaarnay oo nabadaasaan ku gaarnay laakiin mustaqbalkeennu taariikhdii 30 sano dowladnimo ama isaaqa 20 wax xisaabi isaaqa kaba go 10 sana wixii ka horreeya wax xisaabi intuu bilaa jabad ahaa wax xisaabi 20 aynu wadaagnay iyo 30 ay 30 beelaha daafiya wax xisaabi isaaqa 20 kale hataba wax xisaabi haddaan doonto inta isaaqa baan ku wada midowno waan idhaahno Soomaaliya 20 sanadood baan ku jirnay 10 kii wax la dilayay waan ka saareynaaba 20 sanadood baan Soomaaliya jabhad la'aan raalli ku ahayn marka in wixii maqnaaye midnimadii lagu waayey maxaa loogu waayey inta la isweydiiyo iyo maxaa looga daba tagi waayey halkaasuu laga bilaabo laakiin midnimo aan siyaar ku dooranay inaan durba laga wada takhallusina soo kala hadla yeesho marka saasay ku fiicnayd wadanka gudihiisa hadaba markii la yidhi taasi lama banaano oo waa muqadas taasi dad badan baa kaga duday oo loo baahnaa ma garad horta beelihii daafiyaha iyagu la xaalad may ahayn beesha dhexo oo iyaga wixii baabade ku cusub in durba la yidhaahdo uun waanan heshiinay waanan goosano kale isaaq isagu la yaab kuma leh laakiin beelihii daafiyaha haddii la doonayo in wax lala qabsado oo soomaaliland midnimadeeda lagama saari karo midnimadii oon laga wada tegin midnimaduna way noocyo badan tahay midnimo iyo muqdisho iskuma tola muqdisho inagaa tegnay iyaduna way noo iman kartaa marka korka midnimo hadala qaado qofku yaanu midnimo iyo muqdisho isku toolin una u qaadan midnimo macnaheedu waxa weeye muqdisho lagaaga talinaya taasi waa jaahilnimo mudane xasan waan kugu soo noqon doonaa su-aalaha halkaa ka banaan cumar soo dhaweyn kadib mudane xasan oo runtii wax yar bay kaa horreeyay barnaamijka waa ka cudur daaranaynaa waxaanu maraynay qodobkeeni koowaad ee ahaa 30 sano kadib bulshada arliya maxay ku faa'iideen jiritaanka somalilan khasaare iyo faa'iide labadaaba mudane xasan waxyaabo badan buu ka hadlay ka mid tahay go'itaanka inaysan reer waqooyi u dhammaystirnayn jamhuuriyadda SNM sidoo kale bixitaankeeda inaysan tala reer waqooyi ahayn markii la soo noqdayna dadka qaar inay kala aragti duwanaadeen beelaha darafyada in la go'o ilaa iminka qaar baa weli aan dee aaminsanayn ku soo dhawow adiga markaa fakarkaaga aragtida halkaa markay marayso bismillaahi raxmaani raxiim waan salaamayaa Airo TV iyo mudanaha kaleba ku jira maxaan ku dhahdaa khadka ku jira saas sheegteen saa u sheegay baan aaminsanahay waa lagu kala aragto duwan yahay goosigan iyo mataqaana iyo 30 sanadood ee laleeyahay waa wax lala soo noqday xorriyad baa lala soo noqday oo soomaaliyan ka go'onay arrintaasi cid bay u gaartahay maantana ciddii u gaarka ahayd waa ku kala tagtay markii hore waxaa aragtiya kala duwanaa qabay beelaha dalafyada ayaa aragtiya qabay oo lahaa war waxani way nagu cusub tahay arrintani soomaaliya saa u sheegay khiyaar baynu ku tagnay kumaynaan tegin qasab kumaynaan tegin oo lanama geynin khiyaarkiina ku tagnay soomaalnimanu ku tagnay soomaalnimadii way shaqaysay wayna shaqaynaysay laakiin dad bay u cuntami weyday soomaalnimadii maadaama intaasi jirtay marka dadka dareefyadu beelaha dareefyadu mar walba aragtiyood waxay ahayd war waxani waa inama anfacaso laakiin in yar ayaaba taqaanaa oo dee khalban yar la shaqaysatoon baa hawsha waday oo dadka har ka dhigaysay ma taqaanaa inay soomaaliland yihiin waynu goosanay maanta wadarka saa in shalay u dambeysay 26 June 26 gabdhood iyo wiil isku jira gobolka laga soo xiray maxaa loogu soo xiray waxay ka mid tahay yacni aragtiyaha lagu kala duwan yahay ee dadku ayna ogolayn waxani waan iga sheegay beeshii dhexe ayaan xitaa maanta ogolayn oon wada joogin oo midnimada maxaan ku dhahay oo midnimo doon raadinaysa maanta waayo waxay ogaadeen inay khasaare ku jiraan 30 sano lale waa la goostay yacni way khasaareen ummadda soomaaliyeed way khasaartay iyaguna soomaaliya ka mid nahay waqooyi soomaaliu ka mid yahay waan khasaarnay laakiin in dadka been lagu maawo been wadanka lagu maaweelinaya laleeyahay waan goosanay soomaaliland baa lana yidhaahdaa calankan baynu leenahay waa saa la sheegay calan lalawada leeyahayna ma jirto goosasho laisku ogyahayna ma jirto wax laisku ogyahayna meesha waqooyi u yaala ma jirto taa waxaa kuwa caddaynataani dhalinyartaa maanta la xidhaa iyo caddayn dadka ugu filan inana soomaaliya mataqaana ama dadka reer waqooyigu ana waxaan ku mataqaana ku midaysnayn ayna ogolayna marka ana waxaan leeyahay waa lagu qasaaray soo reer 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 awdal weliba khasaan reer nabad waa la haysay nabad waa alxamdulilah laakiin da nabad aan waxba u dhaafsanayn oo ciyaalkii dhalinyaradii ay badaha isku gurayaan oo halkaa wax si jira ayna jirin oon ictiraaf jirin dadka waxay shaqo helaan oo mataqaana ay noloshu caadi noqotaa marku adduyadu aad mataa kula macaamilaso oo ictiraaf jiro oo
لكن وحي بمرك كوسو اورو جيري كوسو اورو ما انت وين اوغنهي سوالان وحبا ما كلا قرصونا جيري بي كوسو اورو سومالانتي marka demetiba yeen ku sheeyno yeen la shaqeynaa oo bataqaana leeyahay waa dawlad oran kara lama oran karo waa dawlad waa maamul lama oran karo xataa waajibaad lama oran karo okay waya waan kugu soo noqon doonaa umar aan mudana xasan shaqala ayaan la aan waxa tiri shirkii burco iyo shirkii boorma inkastoo inta badan arrimaha la ogyahay aragtidaada adiga ka aqoonyaan ahaan meesha ay sarta ka qurumtay ee reer wqooyi iska fahmi waayay waa xageebad sleeda waxa la xaqulmay ma jiraan dadku way heshiyeen waana nabad odayaashu intii taalkooda ahaa ay ku shaqayn karayeen way ka soo baxeen soo garmays laakiin siyaasadda odayguna uu kaalintiisu leeyahy oo cidna kama madax banaana islaanta odayga qof kastoo qaangaalihi siyaasadda qayb u ku leeyahay qof kastoo qaangaali wiil gabadhba soo garmays odayaashii madax dhaqameedka ahaa intii iyaga awooddooda ahayd kaalintoodii bay ka soo baxeen marka waxa loo baahnaa waxay ahayd un siyaasada casriya horta taariikhdii lagama boodi karo beesha dhexe aan ka cabanayno iyada la-aanteed calalmayn aan qaadanayn raalli oo hob cabasho maynun sheegin haddii adoo raalli ah marka ku soco yani fekerkbaaa bislaynaynaumar yidhi dowladdu halkan kusoo ururtay taa iyada kula gartay oo taa kuma diidaniba oo dowladda dhexe haddii la yidhaha waa isaaq waan ku waafaqaya haddii la yidhaa xataa gabigeedu waa isaaq waxba ku jama inaguna mid gadabursiya inaan samayno xuduud ka samaysano inaan diisa la wadaagno in soomaalidii waqooyi la keeno wax oo dhan way furan yihi siyaasad xaaraanay ma jirto haddaa dowladda dhexe 170 bay isaaq tahay 30 sannadood soo maa inaad ka dacwoto xaq baad u leedahay marka horena qaybun baad ka ahayd oo qalbigaaga kuma wada jirin waatan la yidhaha faraska ceelka waa la geyn karaa laakiin biyaha laguma qasbi karo burcada waa tagtay boorama waa tagtay biyaha cidna kuguma qasbi karta maad goosa niyadaadi qalbigaagi meesha kuma wada dhanna dadkaagi way ku qaybsan yihiin ma shaqaynayso ilaa qalbigeenu iyo gacmaheenu meel isugu tagaan qalbigaa mar walba adkaanaya oo haddii xitaa hargeysa 100 gor lagu geeyo oonad niyad u hayn iyo burca iyo lagugu celceliyo weligeed ooda niyad u hayn niyaddaa adkaanaysa aakhirka haddaadan rabin ma hagaagaysa marka taa iyada waxbaba iyaynaan waqti ku luminba waxaa muhiimka waxa weeyaan 30 sannadood oo wax isku mid aynu ku celcelinaynay ayaan halkeena soo dhigtay marka horumarka waa la gaadhay la leeyahay waa run laakiin horumarkan aan iminka gaadhnay maxay ahaydeen waxaynu gaadhnay ba 15-kii sane ugu horreysay 15-kii sane ugu horreysay baan idhaan waayo waqtigii ugu horreysay madaxweyne shacbigu doortaa wuxuu ahaa waqtigii siiraanye iyo rayaale la kala doortay ee rayaale uu codka yar tirada yar ku helay iyo tii dambe ka dambeysay intii ka dambeysay inuu shacbi talinayo soo garamays laakiin dimuqraadiyadda waxaa ka horreysa qarannimadu waa sharci bay ku dhisantahayo taariikh marka dimuqraadiyaddii waa nidaam dowli iyadu dimuqraadiyaddan aynu ku meeraysanaa sharciyaddii somaliland baa khaldan sharciyadda ay ku dhisan tahay baa khaldan oo taariikhdii khilaafsan taariikhda halkay ka khilaafsan tahay wey su-aashu taariikhda halkay ka khilaafsan tahay markii isticmaalku soo galay beelaha soomaalida oo dhani beelo xora bay ahaayeen 1884-kii ama 1989-kii koonfurna wuxuu soo galay sagaashameeyihii buu talyaanigu soo galay waqooyina 84-kii ayuu soo galay ingiriisku aduu ilaa 86-kii baa station blaskii ugu horreysay balbare laga sameeyey maxay ahaydeenay marka taariikhdeennii waa beelo xora marka taa in la xurmeeyo sovereign co-equalis wax la yidhaha meel kastoo soomaaliyeed meel kastoo soomaalida way la siman tahay xagga xornimada marka iyadii oo xora in loo baaqo la yidhaha waxaan wada qabsanno oo iyadoo xora oo raalli ku ah inay kugu soo biirto ama inay xuduud kaa samaysato inay wax kaa qasta maa marka matalan isaaq oo kale 1884 markii ingiriisku soo galay dee protection treatiskii isaguna wuu galay 3 qaybood baa galay isaaqnimo laguma galin habar wold treaty garxaji streety habar jecla treaty baa ahay arab iyo ayuub kolay buugta kuma arag meelaa ku maqnaahaynba laakiin se dee tolkoodun bay wax la wadaagayaan hadeerna way madax bannaan yihiin arab iyo ayuubna way madax bannaan yihin tony ogon baa loo tirinaya marka waa beel iyadu aan ugaas guud lahayn waqtigii oo waa beel tarantay oo maxay ahaydeen baahday oo reebar iyo reer galbeed bale oo beelaheedii way kala madax bannaanayeen taa waa lagu qadarin karaa yani saaq waa la odhan karaa 3 beelood kala madax bannaan buu yahay hal beel oo guud oo dalad ku midoodana uu noqon karaa gadabuursiga iyo ciisuhu taariikh ugaas bay leeyi marka iyagoo iyaguba beela u kala baxaya oo sarifmi kara haddii wax lagu badsanayo in laysa sarifo gadabuursina wuu sarifi karaa ciisa wuu sarifmi karaa qolo walba jilibiya way leedahay haddaba cadow calaa kulli xaal waxaa shantii sane ugu horreysay haddaan aqoonsi soo weynay in dib laysugu noqda yahay maxaa maqan gadabuurso maxay kula tahay 10 sano markay maraysay haddana haddii aqoonsi lasoo waayay markaan waxaan leeyahay marnaba aqoonsigu dibadda ma yaallo ee guduhu yaalla
waxa weeyaan koonfurta Soomaaliya nama ay qabsan inaga doonanay haddana xaalad dagaal bay ku jirtaa waxaynu u muuqanaynaa dad koonfur ka baxsanayo burburkeeda ka faa'iideysanay koonfur burburkeeda inaan ka faa'iideysan markay dawladda ahayd uma aynaan baleerinaynu baxayno kulamaynaan soo ballamin inaynu baxayno inaan noqon dad waddankoodii burburkiisa ka faa'iideysanaya dad koonfur ka baxsanaya burburkeeda dawlad ku noqday inaan ka baqin waan oran karnaa waqti ha naga lumin aduu waad qaslan tahay Hargeysa kaalay Hargeysa caasimadii Soomaalida waynu oran karnaa haddaad Hargeysa iskala weyn tahay halkaagaa naga joogo annaga ha naqasino dib ha noo ridin annaga calan qaadanayn innagii dhexdeenuna haddaan lacaba kuwa soo harno Soomaalilandaba oo Soomaali haddayna fasaxdaba oo iyadiiba iskala keen weyn tahay oo jiraa anagu Muqdishoan jecelahay Muqdishoan sugayna qarin ahaa atentii hagaagayso Hargeysa ma imanayno dabaa afkeeda ka tiraada afkeeda uguma rideyso hadday koonfur ku tiraa Hargeysa anagu waan ka caagana inaan ku beero oo iyadu ku fasaxdo marka adigii wajigaa dowlad ku noqon lahay weli waad way ku bannaan tahay inaad adoo xora oo qof walba joogo iyadan qofna la odhan waa qaran dumisiyo Soomaali weyn buu aaminsanyahay waxaan rabaan aaminsanaan karaa haddaanan isaaq wax ka duminayn waan ka garhelaya haddaan intayda ku ekahay laakiin haddaana wax la qabsanayn waxaa igu waajibaynaan ama wax la qabsado haddaana wax la qabsanayn markaan gooni uga baxayo waa inaan xuduudana raaciyaa isla maalinta haddaan isaaq inaan dowlad la wadaagin darisnimadiisa kama takhallusi karno dowladdiisa haddaan ka takhallusno oon saluusanahay dowladda isaaqa aan ka takhallusno nama anfacaysatani dowladdeenni maaha tani waa dowladda isaaq darisnimadiisa kama takhallusi kartid diimaha oo dhanna waxay ku farayaan dariskaaga u roono xataa haddaanad muslim ahayn ood kristaan tahay xataa haddaad yahuud tahay haddaad buudha tahay diimaha oo dhan baa ku faraya dariskaaga u roono marka darisnimadiisi mar walba way taallaa marka waxaa loo baahan yahay haddaynaan soomaalilan ka tirsanayn soomaalilan inaan xuduud ka samaysano isla markaynu ka goonnaba hadday taa doonayn laakiin wax walba oo miiska yaallaan wax walba waa in la fiiriya waxnaba layskuma khuuqinayo meeshan haddii runta laysku khuuqiyo dhulka lagama kacayo marka waa in dib laysugu noqdaa cid walbana waa inay xor ahaataa cid walbana waa inay waddankeeda ku noqon kartaa ama ay dee haddayna ku noqon karayna ay dibadaba sida markaan uga wada hadlayno internetka looga wada hadlaa laakiin aqoonsi dibadda ma yaallo guduhu yaallaa calanka isaaq waa xaq hadduu intiisu deeqayso haddii loo kordhinayo la ballaaranayana waa laga qayb gali karaa waa laga ballaaran karaa Soomaaliland oo Soomaaliya oo dhan baa Hargeysa lagu midan karaa Soomaaliya oo dhan baa maxay haydanay yacni all options are open waayahay waan kugu soo noqon doonaa mudane Cumar arrimaha uu ka hadlayo mudane Xasan Shaqaale ayaan leh oo ku salaysan qaab taariikheed qaab siyaasadeed bulshadu inay wada hadli karto optiono badan inay furan yihiin adigu ma la qabtaa aad baan u salaamayaa mar kale Xasan Shaqaale ayaan leh waa la qabaa wax weyn optionku marka soo furan yahay wax xidhan ma aha oo ma taqaanaa dadka ka xidhaya Soomaaliland baa saa ku gooday the option ma aha mad waa option laakiin de ma aha in la isku dhaado Soomaaliland way Soomaaliland bay dhaado oo dufin laga wado ma shaqeynayso option ku furan yahay Soomaaliland la hadli kara meeks wala la hadli kara Soomaaliland baa wada hadli karta an wax ka horeysa horta waxa qabaynta Soomaaliya labla hadal in horta Soomaaliland wada hadasho horta Soomaaliland ma antay wada hadasho ee miis wada fariisato ee isku timaado ee tiraada war waxa way socon waa in ciyaal markuu soo noqday waqtigii 2000 iyo mataqaana ma ilaana waxaan sababisay 99 kibaad baan leeyahay ayuu Mareykanka tagay mar Mareykanka tagay wuxuu yidhi adduunka ma dabay inuu sii jeeday dadku markaa la hadlayo wuxuu lahaa waxna waxay naafacaya ma hadda adduunyadii nala hadlaso adduunka dhabarka inuu sii jeeday meel walba waan tagnay wax inaan nala hadlasay meel aan socono midna ma jirtay maxaa xalab u lahaa isagu xataa shirkii carta wuxuu rabay inuu lagu qabto intaqaana ay Hargeysa lagu qabto doonayaa la naxariisto laakiin dee waa Ismaaciil Cumar Geeli baa waa la aftoobay shirka markaa ma ogtahay marka in la wada hadlo oo wax kala raadiyo waa wax meesha yaala laakiin waxa dadku diidan yihiin waxay waan goonay waa qaran baynu nahay waynu duulnay ixtiraaf waynu sugaynaa 300 daqiiqo qaadan waxaan kaasa fadhiyana dadku iskuma xidhna markaasi dadku inay kala tashadaan baa loo baahay markaas dadku haday wada tashan waayaan oo rooqay wada tashan waayo oo ay wax isku aragti ka noqon waayaan in la kala tashado waa option saa uu sheegay Xasan sheegay wey waa option kuu furan yahay waa la kala tashan karaa gobol kastaaba gobol kuma xidhna gobol kaskaaba iskiibu u madax banaanaan karaa meeshuu ku tagayo ama Soomaaliya ku biira markaasi Soomaaliya maanta iftiin baa ka jira ummada Soomaaliya maanta way soo koraysaa way soo socotaa meel fiican bay wax marayaan laakiin haddaynu reewoqooyi halka Hargeysa laga duminayo ka waran oo la rabo iftiinkaasi saa uu sheegay in laga faa'iideysanayo maxaan ku raa dhibaatada Muqdisho ka jirta laga faa'iideysanayo leeyahay aan ugu dhibaato u sii kordhino oo inta waxa sii socdaan ayaynu ictiraafeyna da ictiraaf saa laguma helayo ictiraafku guduhu yaala saa Xasan sheegay dadka reewoqooyiga hadday isku madax banaan yihiin oo is ogol yihiin oo isku aragti ka yihiin waxaan maanta sidee ka bedelan lahaa maanta laakiin wuxuu isku aragti maaha gobollo aragti maaha dadkuna isku wada aragti maaha
marka in la kala madax banaanaado waa option meesha yaala wey in la wada tashado oo dib la isku noqdo oo war maxay noo dalase waa option meesha yaala hadii koonfur lagu biirayo iyo hadii laga sii maqlaanayaba oo si kale wax loo dhigayo laakiin in la yiraahdo waynu 19kii baa nabad ayaa burca lagu gooyey 39kii boorama ma taa lagu soo ansixiyo la yiraahdo oo xeerka oo la haysto oo warqadii lagu qorto dee wax shaqeynaya maaha umada reer qoyguna waxa si baa leeyahay ma anfacaso waayo mirihiiga maanta arkana maanta 3 sanadood xageen u soconaa waa soo gaabay marka wuxuu intuu soo gaaban lahaa waxa weeyaan in dadka loo furo la yiraahdo war maxaynu yeelnaa xataa isma weydiin oo loon war adduunku waa saasay maxaan yeelnaa cid isweydiisa ma jirto waan qoran qaranka ma lagu leeyahay qaranka ma soconayo waayahay mudane xasan shacal ayaa la mar kale u baaqaya aan mudane runtii inkastoo aan ku noqonaynin qodobada ama qodobka ugu muhiimsan wuxuu ahaa qasaare iyo faa'iido gobolada waqooyi dad badan oo haldoore leeyihiin ayaa aqoonyahanno badan dad badan oo wax leeyihiin helo caqli ah oo garaade iyo ugaasiyo iyo islaan cid walba leh 30 sano haddii ay wixii la karkarinaya ay bislaan waayeen maxaa diiday in dadka haldoorkooga ay dib madaxa isu geliyaan oo ay dadkooga ku qanciyaan bal in mar kale dib la isu arko ilaa raganimadu waa in wax la isku dayo oo bal arrintan maanta la joogo si kale ama iska duwan in la raadiyo maxaa diidan baad isleedahay horta waxa weeyaan waxaad moodaa inay u dhaqannay dowladahoo dhan waxaad moodaa inay si isku sawaabiyaan oo siyaasad kasta sideeda lagu socodsiiyo lagu cimri dheereeyo maxamed siyaad barak caankiisii ilaa oktoobartii 20-aad wuxuu u dabaaldegayay farsoomaalidii uu qoray 20-aadkii iyo sanadba loo dabaaldegayay farsoomaalidii baan qornay 20-aadkii baa la qoray iyo 15-aadkii uu abaar si daba dheer uu dhaxal oo kale halkanna 5 sano ugu horreysay waxaynu qabsanay nabad iyo wixii ahaa ayaynu 35 intaas oo dhan koor ku celcelinaynay wixii isbedelaan jirin oo waddanku u qufulaa siyaasad ahaan oo waddan dibadduna waxaa laga raadiyadana ayaa waqtigu saasuu ku lumay marka 30-kan wuxuu kusoo gaadhayba wadahadal la'aanta iyo xirxirnaanta 30-kan muu soo gaadhay haddii la isxisaabinayo haddii 10-kii sano ugu horreysay markii beesha dhexe oo aad yani loo baabiiyey ay dagaalkii kasoo kabatay adu maalin la maalintii lays yidhi dadkii sidii hore way dhaamaan oo yani ma baqayaan hadda in lagu taagsado oo cidna kama baqayaan ama gursina tirad kuma aha walba hanta waxba uma dhimayo koonfurna duulimaad yani kuma soo duuli karto maalin la maalintii isaaqu yidhi waxaan yani cidna kama baqayo oo qabiil kale xoog laho iyo qabsan karaa ma jiro dowladdii inay dhacday waa la ogaa laakiin qabiil kale oo lacada laga baqayaabaha oo hawiyo awood leh idan 9-kii markuu caydiidi joogo kale dadku way ka baqayaan caydiidin waddanka dhan ma qabsado cabdillaahi yuusuf oo kale ilaahe intuu shisheeye kaashada inuu waddanka soo qabsado marka kolleytaba waxaa fiican in la yidhaahdo cidda laga baqaye qumbulad haysataa waayo in soomaali qumbulad haysata kolley lama soo sheegin cidda yani laisleeyahay waxoogaabay awood milatari leedahay ama milatari ahaan ujajabanta mama jeerteenba ma habar gidirba ma abgaalba ayaan ka baqayn haddaynaan cidna ka baqayn waqtigii aynu soo gadabursi aanu caado ahayn dulbahanta caado ahayn inaan horo socnaa loo baahan yahay marka waxa weeyaan 30-kan lama soo gaadheen haddaan la iscaabuuriyeen oo aan lagu aan muqadas laga dhigeen burcayo boorama burcayo boorama wixii lagu faa'iiday inta la yidhaahdo xaar ama cunihii labaad baa lagaga baxay reer waqooyi isku dhacay oo nasiib darro ahaan isku dhacay baa heshiiye haddii la yidhaah markooda horebana qoys ahaa markooda horeba deris ahaa markoodaba calan iska aan cadow isku ahayn markooda horeba calan wada qaatay baa walaaloobay reer waqooyi walaaloobay un loo dabaaldego oo markooda horeba walaala ahaa unaan ku celinno walaalaanahay waan islalay waan isqabnaa waan isku eegnahay intaasu inaan ku celcelinno inta waan ogeyn inaynu nahay marka horeba soomaalidii kalena cadow maah waa laisku soo kala horreeyuune lama kalaa yani cid walba waa xidid marka dowladnimadii baa cid walba xidid ka dhigtay soo garamays marka waxaa loo baahan yahay waxa la yidhaha open mindedness inaynu maskax furnaano oo aan waddanka waqooyi ku midayno haddii taale inaga diido markii hore maadaama midnimadeenu ikhtiyaar ahayd midnimadu waxay gobonimadu ina siisay 60-kii ee midnimadu inaga qaaday maxay yihiin taa su-aasha aan la isweydiiyey haddii matalan la leeyahay madaxweynihii ra-iisul wasaaraha soomaaliya ku socotay labadiiba koonfur baan qaadatay halkaan odhan lahayn midnimaa lagu hungoobay aan ku bedella uun madaxweynihii ra-iisul wasaare waa la kala leeyahay waa lagu hungoobay ha odhan xisaabiya waxaa tidhahdaa madaxweynihii ra-iisul wasaare waqooyi koonfur baa kala leh labada waa la kala jeclaan ha la daranduuriyo ha la isku bedelo taasi waa mid caasimada dhaxaluma leh koonfur innagaa u tagnay soomaa iyaduna waa inoo iman kartaa midnimo iyo muqdisho iskuma tola midnimo iyo hargeysa iskuma tola labadaba waa la bedeli karaa haddii la doonayo midnimada maxaa lagu falaya midnimada maxaa lagu faa'iiday su-aashaa midnimadii soomaaliya nuglaan milatariyad baa lagaga baxsan waayo 60-kii waxaynu u tagnay koonfur
كي هاودي ريزيرف اريا لا بخيي حاله سلاس هلكا كوما جوكس و هو ربي سيدي هونغ كونغ او كالي اما تايوان او كالي اني سومالو دانو نوقو او سومالي كالبد مادام او هايستو قايب ولا مرين لا سييو كالياني بو كولا كولا ترتامي انو كونفرس او قاتو ماركو افتاميي كونتون كيما كي تالياني لو سو علينايو ethiopian candidate bay waxay inay tiraahdo aan qaadanayo Soomaali sababtoo ah Soomaalidu isma xukumi karto in anaga dawladu noqoneen Talyaani iyo baqad ka dhigtay oo la saafay conference ka weyn nasiib badnaatay Eritrea ayu helay conference way wuxuu rabay inuu Soomaalida naqaato sidii hawgirsay beer iyo qaad marka cabsida hunguriga ka way oo madaxtinimada ay nasiin lahayd iyo hunguriga ay nasiin lahayd Soomaalidan gooni u taagnaata waxaa ka sara martay oo kasoo soo ka martay cabsida xayla siyaasada laga qabo inuu ingiriiski ba laga aamin baxay oo kan la maartay and fool me one shame on you fool me twice shame on me yani ingiriiso aw bariya aw arabi habashaad keentay ku sugmayna intay boor miyaha geysa keenaysa marka cabsidi marka nuglaan military baynu kaga baxnay waanaynu kaga baxnay marka inuu midownay cabsidi habashi laga qabay inagoo midnimadeenu waxay keentay in habashi la iska celiyo 46kii waa la iska daafacay 77kii waa la jabiyay marka midnimada faa'iidada asa lagu qabay laakiin cadaalada maqan waxa weeyaan aad bay u maqantahay cadaaladu maxay ku maqnaatay shuruudlaantii loogu biiray weeyaan maxaa Soomaaliland looga sadbursaday Soomaaliland shuruudlaan bay ugu biirtay Soomaaliya markiina dad badan oo siyaasada qoodahaynaya may jirin oo ma jirin saddex afar qof oo soo reew qooyiya oo madaxweynaha mar haysa wasaarad doonaya xigaal kali haataa siyaasada qoodahaynay isagina khald istaraatiijiyad buu sameeyay oo konfurti buu qayb ka mid ah ku biiray oo isbahay si la sameeystay shaqaal jamacad marka shaqaal jamacalo hadduu heli lahaa ciqaal baa ka wasaaradu dooran lahaa marka doorashadan laga bilaabay 2016kii khalad bay ahayd in wax la doorto ma ahayn dawlad midnimo in la sameeyay ahaydo madaxweynihii ra'iisul wasaaraha uu qoyay la isku miisaamo si degan wadanka loo mideeyo military iyo police kala eego wax walba la miisaamo tartiib loo wado 2016ka ama 2017ka doorasho madaxweynihii madaxweyne ku xigeena ama madaxweynihii ra'iisul wasaaraha habkii lagu dhaqmayo kaalftigeeda laga fiirsado ma presidential system baynu qaadanaa ma parliamentary system baynu waxa soo markaad waxa weeyaan waxyaabo badan baa la sixi karaa ee hal iska daayo colaad iyo caarada oo cidna cunumaysan cidna cunumayne Soomaalina cadaw maahe Hargeysana waa lagu midan karaa boorin waa lagu midan karaa waana la kala goyn karaa haddii kala goyd dad laga garto uma maleynayo anu midnimo kala goyd midnimo badinaysa haddii nabad la yahay meel walba isaaq lixdiisa midnimo kala goyd fikrada midnimo badinaysa meel walba waa midnimo xoolale haddaan cidna ayna cadaw ahayn midnimo xoolale midnimo lagu badiya midnimo weeye taad oromada 40 milyan ee gobolnimada raadinaysa aad kaga cadin kartaa taad Ethiopia iska gadhin kartaa taad Kenya iska gadhin kartaa oo midnimo Soomaali oo ku ansaxda boorama xitaa caasimad noqoto hataa ka awdal ku xiiqaya waxa ka fiican inuu boorama caasimada Soomaalida ka dhiga ka fiican inuu awdal ku xiiqo waayo qarannimadiisi waa Soomaali inuu Muqdisho caabudo ma dawladda Muqdisho Hargeysa boorama keen oo adigu African Union waardiyeen adigu waardiyeen ha ku xiiqin awdal state Soomaaliya boorama caasimad uga dhiga hadaa kaaga muqtan way laakiin waxa ka sii fiicanba Soomaaliland lagu mido oo taas aad badinaysaa laakiin midnimada iyo go'niska taagu labaduba way banaan yihiin laakiin Soomaalida yaan cidnaba wax lagu qooxan cidnaba yaan la oran qaran duumis ba tahay cid walba hal la caafiyo cid walba hal la keeno dhulkeeda cid walba ha u banaanaato qofka reer Hargeysa xamar u baxsaday Hargeysa ha yimaado haduuna hubaysanay haduuna cid qori ku kaxaysanay aragtiisa yaan cad looga dhiga waa hagaag aad baan maasuutaa gabagabadii barnaamijkeena ku jirnaa mudan Umar baan hadana u baaqayaa mudan Umar mar hadii inta aad ka soo sheekaysan oo dhan ay jirto in arintuna wali ay ishaafalato iyo midimidi ku taagay tahay in guud ahaan Soomaaliland iyo gaar ahaan reer Arliya waa maxalka ugu muhiimsan ee iyadoon cidna la dulmiyeen ee lagu kala nabadgeli karo soo dhawow bismillaahir rahmaanir rahiim wa si wanaagsan aan ku waxaan u arkaa halka lagu kala wataqaana nabadgeli karo inuu yahay inay dadku is ixtiraamaan hadii Soomaaliland lagu midoobayo oo Soomaaliland dadku ay ku midoobayaan oo ima taqaana in ummad Soomaaliyeed yihiin waa Soomaali hadda ma aha in la leeyahay qofka Soomaaliga cadaw ku ah Soomaali nin cadaw isku ma aha waxa wadad isuran weey wadad isdhalay kuma kala tagayaa saa uu sheegay Xasan midnimada ayaa adduunyada ma taqaana shaqeysa oo midnimadu wax way caan badan bay leedahay marka sida loo isticmaalo laakiin hadii de midnimo ma taqaanaa in les maxaan ku raadaa les qiyaameynayo midnimo noqon mayso marka Soomaaliland hadii la doonayo dadka reer qoyigu ay mid u noqdaan oo Soomaaliland taasi dadka ka dhabtahay oo midnimo Soomaaliyeed raadinayaan saa u sheegay Hargeysa la keenin kara Buurmaan Burca la keenin kara Sacuud ba la keenin kara midnimada Soomaaliyeed
marka anigu waxaan isaa hor u sheegay waxaan leeyahay midnimada waqooyigu waa midnimo mataqaana een muqaddas oo dadku inay isku yimaadaan oo wada fariistaan oo dib isku arkaan oo wixii qaldamay iyo wixii mataqaana u saxaxaaba een labadaba las barbar dhigo oo marka halka laga sii dhaqaaqa ayaa qurux badan hadii marka la isku afgaran waayo dadka midnimada la isku afgaran waayana de gobol kastaaba iskiibuu madax banaanan karo ama Soomaaliya ku biiro ama mataqaana een laakiin waa dad Soomaaliyeed weey laakiin waxa dhibaatooyinka ka taagan tahay in dadka la isku qasbo oo la yiraahdo gobolno gobol kama bixi karo anigu waxaan arkay een maxaan ku raadaa in beesha dhexe qayb ka mid ah 2012kii ay dawladda Ingiriiska kula heshiiyeen oo yiraahdeen waxaan rabnaa waqooyiga inaan sala noogu hayo de waqooyisa ku joogi maayo waxaan anaga la in la baqtiga Ingiriiska waqtigii gumaysiga anaga in la shaqeyn jirnay saadiraad waxaan rabnaa in de dadka waqooyiga inaan sala noogu hayo oo aan gobolada aanan ka meesha ka bixin de gobolno gobol u xidnaan maayo sana aro sheegay marka waxaan leeyahay midnimada wax ku jiraan hadii midnimo la waayo midnimo qoyo hadii la waayo tu konfereen hadii la waayo qolba si loo jabaa loo dhotiyaa de dadka isku ma xidna waxa weeyaan gobol kastaaba intay Soomaali isku imaan sadex waxaan dadku ay dareemayaan qiimaha midnimadu la dareemayo waxa qurux badan in gobol kastaaba dadkiisa u madax banaanaado oo cashuuriisa iyo wixiisa isagu sameysto marka hadii Soomaali isku baahato gobol kastaaba aanu midnimo la'aanteed Soomaali ma shaqeynayso oo hadii midnimo jirin Soomaali waxa weeyaan maanta Ethiopia waxaan la jaara 100 iyo waxaan ku laalaatay milyan la jaara maxaan iska gacelin karnaa been awdal meel gaar ah baxdo awdal waan ogeyn maxaan ku raadaay 2000 iyo mataqaana maxaan ku raadaa 12kii dowlad Ethiopia waxa tiri maalin baan ku qabanaynaa gobolkiina halku ku jooga laakiin waxaan rabnaa gobolkiina xukuno tigreega waxay raadeen anaga awdal Soomaaliland ka jarana laakiin gobolkiina anaga xukumana ciidamadeeda joogaya dekedii anaga dekeda isticmaalana dhulka anaga isticmaalana idinku waxa tihiin dad la haysta noqonaysaan marka de saasa lagu umba lagu mataqaana lagu jajabsan hadii aanad midnimada qayb ahayn marka midnimadu ayaa wax walba ka horeysa marka waxaan leeyahay hadii Soomaalinimadu waa midnimadu waa kow hadii taa la waayo waxa weeyaan waqooyinu dib uga fariisto oo isku yimaado ilaa maxay noqdaan hadii taa la waayo gobol kastaaba deyn isku madax banaanaado oo mataqaana oo wixiisa sameysto cidudiisa ma jirto xeeruudiidiina ma jiro dadkeena ku xiran tahay dadku inayna mataqaana inayna qof gobolno gobol lagu qasbin la iskuma qasbi karo oo qasbi jira adduunyada maanta cid qasbi saami jirta tigray oo maanta dalka dalweynaha Ethiopia ka mid ah baan la qasbi kari waayo maanta arkaas halkay marayaan oo mataqaana la yiri mataqaana dadka ma qasbi kartaan maanta arkay wax marayaan oo ognahay maanta waa tigray hadda tigray gobolkaasi waa gobol ka aan maxaan ku raadaa dalka intiisa kale meel uu wax soo maray waa oo buu ku jiraa haddana waa ka maanta dagaalamaya caafar la dagaalamaya maxar la dagaalamaya eritrea la dagaalamaya mexico la dagaalamaya is difaaciye marka waxa weeyaan de qofno gobolno gobol saasu noqon dadku noqon karaan markaas marka hadii taa la waa taasina umada waa dhib badan tahay laakiin wax ka qurux badan iyadoo nabada la haysto nabada in waxaan ku raadaa la hagaajiyo la yiraahdo war maxaa inoo dana la wada fariista ka qurux badan marka aan waxaan lahaa reer wuxuuyaan ku xiiqin ictiraafan raadinayna iyo ku xiiqin oo banaanka bataqan lagu xiiqin yaan lagu xiiqin wax kale yaan Soomaali cadaw looga dhigin in yar oo dan lahiyay ummadda Soomaalida kala dilin marka waxaan leeyahay reer waqooyi wuxuu mid ku noqon karaa inuu isagoo dib uga fariista hadduu isfaham waayana inuu Soomaali maxaan ku raay gobol kastaaba loo daayo xurriyadisa loo daayo hadduu marka Soomaali ku biiraya iyo hadduu meel kale ku biiraya laakiin in la isqasbo meesha ma taalo adbal ma soo taay mudan shaqala ay in xasa shaqala ayaa la gabgabdi isla su'aashaasi mar hadii reer waqooyina ma aysan jirin Soomaaliland la wada aaminsan yahay inaysan jirin halka kaliya ee muuqda adiga aragtidaada muxuu yahay soo dhawow waad maasantahay faysal mar labaad soddon iyo soddon baa la maraya waqti dammoon sii luminaa ma jirto maxay ahayd inay horta marka hore reer waqooyiga dhexdeedaba maxay ahayd in ay nabad ahaadaan oo ina waxba isku qasbin waa loo baahan yahay inay isdhex joogaanna waa loo baahan yahay soddonkan sane xitaa nabadda la ahaa ee Soomaaliland la haystay lagama dulboodi karay dadku isdhex galeen soddonkii Soomaaliyana dee waa la kala baxay un mooyaane taariikh ahaan lagama dulboodi karo waqooyiga koonfurna taariikh baa lagu yahay calaf baa lagu ahaay waxa reer waqooyiguna waqooyi may samaysan ee taariikh gumaysan tiin ee koonfurna koonfur may samaysan waana laga si ikhtiyaaran looga takhallusay dawladna waa la wadaagay marka koonfur hadii la yiraahdo adigoo koonfuran ku sugaya waxa ka fiican in koonfur baa iska ahaato magacaaba hasiyatee aan waxba lagu xukumin in iyadu dhexdeeda midowdo waayo maba midoobays ee Soomaalidu baa lagu mideen hargeysada ama maxay ahaydeen wax kala la sameyn laakiin sidoo kale wax walba waxa ka horeeya gobolada bari horta dagaalka laga daayay gabi ahaanba wax iyo qasab ka toona dhul ahaantii warsangeli lagu ixtiraamo dhul ahaantii warsangelinimadooda baaradnimadooda lagu ixtiraamo walaalaalnahay waxbana nooma dhimayaan oo qumbuleedna ma haystaan marka waxa la wax laga helayaa
Soomaaliduna markii horeba dowladnimadeenu kuma samaysan qabiil qabiil qabsanaya Ethiopia daasaa ku samaysantay wax la yiraahdo state formation by conquest Soomaalida qabiilnimadeedu kuma yiman heer heer qabsanaya iyo boqor ma jiro ugaas reer heer qaran hina ma jiro reer ugaas heer qaran hina ma jiraan ugaas heer qabiila reer ugaas heer qabiila jira ma jiro mid heer qaran Soomaalidu walaaltinimo commonwealth by institution in qolo walba xornimadeeda qolonimo la ixtiraamo yabare bartire geeri jaarso akisho shini deshiisle yani yari iyo weyni ma leh iyo badi iyo dhul iyo ma kala leh beel kasta xornimadeeda la ixtiraamaya ikhtiyaar iyo walaaltinimo bay Soomaalida ka mid noqon kartaa hadda in Soomaali dariskaagii wada Soomaali yahay Soomaali aan cadal jirin is xisaabi mar heernimada tartaa inaad dowlad ku noqoto mise dariskaagii aan cadal ahayn baad wax la wadaagi waaba su'aashu waaba inta laakiin wax walba waxaa ka horreeya horta ictiraaf dibad yaalla ma jiro iyo dhibaato dibad ka imanayso koonfur koonfurnimo ku midoobaysaana ninka ma jirto oo calaf bay koonfur ku ahayd oo Talyaani baa gumaystay hadda beelay noqoto wuxuu dhan waxaa laakiin qarankii Soomaaliya uu is wada qabaayo maanta Soomaaliya qayb kastoo la qaato waxaa lagu soo ceshan karaa un magaca Soomaaliya maanta haddii Soomaaliland qayb ka mid ah wadan kala qaato haddii Itoobiya qayb ka mid ah Soomaaliya qaato magaca lagu soo ridanaya Soomaaliland ma Soomaaliya lama aqoonsan haddii Borno maanta Itoobiya qabsato magacee lagu dacwoon Soomaaliya lagu dacwoonaya internationally Soomaaliyan wadan nahay marka kulligeen mid jecel iyo mid necaba realitygeenu sharci ahaan de jure state of Soomaaliya waa Soomaaliya magaca Soomaaliya marka koonfuri caladaadii bay ka faa'iidaysatay iyada sharciga haysata laysanka iyada xamar ku haysata afrikaan baana ku waardiyeynay Borno ma keeno adigu waardiye oo igada eri oo Borno ku mid ah Soomaaliya kaal shaala ku mid ah go'a ku mid ah darbul ku mid ah meel kasta ku mid ahayn karta xoolahaaga Nairobi lagu cunayo xoola Soomaaliland midaysanay Soomaaliya waxay ka tahay 403 inta Oromo ka tahay Itoobiya percentage ahaan 400 inta ay Oromo Itoobiya ka tahay ayay Soomaaliland Soomaaliya ka tahay haday midowday marka waxa weeyaan cid laga baqaa ma jirte xoolahaagii Nairobi ku xoolaha lagu cunayo 403 baa ayaa Soomaaliland baa xoolaha askariga afrikaanka ee dawladda miskiinta ah ee kaaftoomina xamar ku waardeynaya ee haddana isla taa miskiinta baa inna matasha oo dabeecad xumada in baan kulaanahay dawladnimada aan ka qaadana leesanka iyadu hanaga goosata haddii naga goosanaysa cid naga goosanaysa hanaga goosata inagu inaan cidna eriyin meel kastina waa lagu mideyn karaa Soomaali inaga ku dulman caladeena inaga ku dulman dudideena waa horeen dhinac u dhici lahayn haddaan koonfur iyo Soomaali ku kala laabteen lahayn meesha lagu midoobayaana xaggeysay noqon kartaa buuxay noqon kartaa meel kasta anyway meel kasta yani meel gaar ah caasimadu mal marka waxaa loo baahan yahay Soomaaliland sodon kan ay nabad ahayd lama kala baxayo awda awda sheed iska ahaanaysa hargeysa hargeysa maroodi jeex goboladan saaxil wax og iska ahaanayaan dadku ma kala guurayaan simple miyir qabuun baa loo baahan yahay meesha waxaa laga saarayaa Soomaaliland dib isku noqonaysa taariikhdeedu dib u eegaysa cid walba input ka helaysa sidii markii horeba wax ku dumeen hadraawi baa yiri sidii lagu dumay laguma dhismi karo markuu baaqi nabadda ku tagay koonfur baa la weydiiyo la yiri maxaad u malaynaysaa marka wuxuu yiri Soomaaliland shacabigeeda ka talin laakiin saan waxaan oran lahaa midan Soomaaliyeed ma xumaa buu yiri hadraawi laakiin sidii lagu dumay laguma dhismi karo marka taas murtida ah laga faa'iiday Cabdilaahi Doodan baa isna wuxuu yiri Soomaalida aqlina kama maqna cilmina kama maqna ee waxay ka waysataa wada tashiga marka waxaynaba waxa weeyaan gooni socodnimada qowlba ay ajenda soo saaraysa ay dadka kala dhuunta ka gelinaysa waa waxayna baabiyay haddii la wada tashado waxba ma xumaanayaan horaa loo yidhi aan baxsanana ha ahaatee wixii la isku raacaabo waa khayr marka hore waxaa muhiima marka in la wada tashado la isku wada yimaado haddii la doono waa la kaxoobi karaa waa la oran karaa Soomaaliland hore iyadu sii wada hadashayo wada hadallo ma baxna laakiin de Soomaaliland ta mushkiladeedi waxa weeye siyaasadeeda aragti qurahaata ku qufilan waa aragtidii xanuunka iyo xasuuqa iyo iyo mujaahidka ogarmays oo taa de beesha dhexa waa lagu ixtiraamayaa taa laguma midoobi karo waa loogu garaabi waa lagu ixtiraami marka hadduu isaaq taasun ku deganaanayo waa halkeed laakiin waxa mustaqbalkiisa kuma jiro 10 sanadood oo mugdiyo hoor dhibaato badan ku dhacday inuu isaaqo taariikhdiisii hore oo dhan ku ilaawo mustaqbalkiisa ku baabiyo ummaduna waxa ku jeclaato maxay ahayd waxa ugu garaabto dhibaatada ku dhacday jacaylna ha ku ceshato Soomaali weyn hase lugta Soomaaliya isaaq kale haatba ka maqan yahay haddii isaaq kale haatba yahay cidda goosanaysa dhulka isaaq ah lagu midoobo marka hore isaaq ha isagu marka ha doorto inuu degmadiisa noo goglo iyo inuu isagu anaga nafas anagu qeyl gooni istaag ma haysanaa haddii isagu haysto isagii baan jacayl ku ceshanayna isagu hanaga ogolaadana dhulkiisa ku midoobna anagu waxba kama qabno aad baad u mahadsantihiin inta ayaan ku soo afmeerayna barnaamijkeena maanta arliya maanta oo aynu kaga hadlayno qodobo muhiim ah martina inoogu ahaayeen mudane xasan sheekh cali ayaan leh oo jooga dalka maraykanka iyo mudane cumar ismaaciil maxamed oo jooga dalka canada
iyo dhammaan daawadayaasha qadarinta leh ee sida tooska ah oo qayb qaadanaya online-ka kuwa soo geli doona dhammaantiin waxaan idin leenahay guuleysta. Salaam alaykum. Okay. Aad baa mahadsantahay.